maalmaha adduunka ku soo mara maalmihii ugu qaalisana ayaa ku soo haya ilaahay baa ku dhaartay wal fajri wa layaalin 'ashr layaalil 'ashr tobanka ilaahay uu ku dhaartay oo si gooni ah uga doortay maalmaha kale iyo habeenada kale waxa weeyaan ahamiyad arrinkaasi uu leeyahay wayna soo guuriyeen ahlu cilmigu inay yihiin tobanka maalmood ee bisha dilxijja ugu soo horeeyay ilaahay wuxuu leeyahay yashhadu manaafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayaamin ma'luumaat maalmo macluumaad oo la yaqaan ilaahay inay xusaan maalmahaas macluumaadka waa maalmahaas ina soo haya nabiguna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ma min ayaamin العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر مجران مالمه عمل دحدود الله سميه أو وناكسن وكفض لبدنيا إلهي حقي سلوغا قلقعيل بدنيا مالمها يقع صحابة سؤال بيويدية ولا الجهاد في سبيل الله جهاد كإلهي وددي سلوغو جهاد ميونا مالمهان كفضل بدني مرقاسا نبي يري ولا الجهاد في سبيل الله جهاد كإلهي وددي سلوغو جهاد أنا مقاريو حلقه مركا لغا سوريو الا خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء ننبحي نفتيسي مالكيسي لبدaba jihaadka geeyay wax ka soo laabtana ayna jirin maalkiisana waa ku gacan galay asaga naftiisana waa ku gacan gashay ninkaas fadliga ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa gaari kara maalmahan iyaga وحو النبي يري عليه الصلاة والسلام ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر ما الماء إلهي أكتي سكوين بضان عمل الله سمي اللوغة شعل بدن يهي مجرى مع المهان فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد مع المهان نحدث وحب ديسان ذكر إلهي تكبير الله أكبر تحميد الحمد لله تهليش لا إله إلا الله كلمات كاس ذكر إلهي مع المها نحدود البضيع ما دام مع المها إلهي أكتس أقوين أيه مع المها وحا كتر يوم عرفة وحا كتر يوم النحر وحا كسد بيسو كحكتا ما لنتكو يطمنات يوم القرل وحو النبي يقول عليه الصلاة والسلام إن أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القرن ما المها إلهي أكتي سوحا أقوين ما لنت يوم النحر وما لنت طبنات وعيد وحولها لقلها والدنيا الدافه ديق الضادين أيوه إلهي دتي الله الضادين أيوه وما لنت عملك حجك وقب اللاريه وقوي هيو وحاكو حيقا ما لنت كدن بيس يوم القرن إلى يوم القرن وحا لوغو مقعامي وما لنت السقنانتا حجيدو أي سقنان أيان وأين كتغي كرين منوي ما لنت عرفة نبي وحي عليه الصلاة والسلام ما لنت عرفة ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة مال إلهي أكتيس أي كبدا يهين ضدك النار تلقى حرية متشير مال تعرف عذابك ضدك مال الحرية وحا أقبضا مال تعرفه ضدك إلهي أكتيس عذابك لقى حرية وحوية مال كاس إلهي سبحانه وتعالى خلقه سوء دوانيا دنوا يليق بجلاله وعظمة سلطانه دوانشه إلهي جلال كيسي عظمتي سأقلمه سدو يهينا أنه آنا أقونين بإلهي أسوء دوانيا
markaa maasaa ilaahay malaa'igta ugu faanaya oo leeyahay fiiriya addoommadayda daafaha adduunkay ka yimaadeen ayagoo boor lahoo basaasan markhaati waxaan ka noqotaan inaan dembigoodii dhaafay hadday niyadda kaaga jirtay meeshaa carafo inaad taagan tahay sanadkan oo sanadkii hore aad ku xisaabtamaysay caqabadna ay kugu timid niyadaadii wanaagsanayd ajarkeedii baa leedahay waxa aad rabtay inaad ku xajisidna masaakiinta iyo fuqarada sii oo bixi masaajidda iyo khayrka ku dar khayrka uga qayb qaado ajarkaagiina waa leedahay sanadka dambe haddaa gaartidna aad ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo oo ay kuu sahlanaato nebigu wuxuu yidhi calayhi الصalaaةu wasalaam siyaamu yowmi carafa axtasibu calى allah an yukafira الsanaةa alatii qablah walatii bacdah ilaahay siyaamka yowma carafa aan soomayo waxaan ku ajar xisaabsanayaa ilaahay sanadkii hore dembigiisa inuu igu dhaafo midka ka dambeeyana ilaahay igu dhaafo ayaa soonka maalinkaas yowmu carafa aan waxa weeyaan ilaahay subxaanaه wa tacaala oga ajar xisaabsanaya maalmahaas qaaliga ah oo bishaa barakaysan ku dhex jira waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qofku inuu ku talagalo inuu istighfaar iyo toobadkeen iyo khayr iyo wanaag ula yimaado waxaa la yidhi maalmahan iyaga ah ahlu cilmigu maxay adduunyada maalmaheeda ugu fadli bateen waa maalmo ay ku kulmi karaan ayaga dhexdooda soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii iyo xajkii laakiin maalmaha kaloo adduunyada soonkii waa la heli karaa sadaqadii waa la heli karaa salaaddii waa la heli karaa laakiin xajkii lama heli karo marka xajku asagoo intaas kala wata wuxuu ku jiraa maalmahan buu ku dhex jiraa walidaalika buu ibnu rajab alxambali wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa iyo fadligiisa qof kaste oo mu'min ah qalbigiisu wuxuu u hiloobayaa oo jecel yahay sanad kaste inuu kacbada ilaahay tago ayaa qalbigiisu jecel yahay meel kastoo adduunyada ka joogo qalbigiisu wuxuu jecel yahay inuu ilaahay beydkiisa tago soo arko kuna soo cibaadaysto dadkii maadaama aysan wada awoodin ayaa qofkii awooday waxaa la yidhi adiga sanadkii hal mar buu kugu waajibay xajku tag noloshaada hal mar kugu waajibay waana awoodaa tag adiga asagii xagga markuu aaday inta ka hartay baa badan ayagiina waxaa la yidhi tobankaa maalmood waa tobanka waxaa laga dhigay adduunyada ugu fadliga badan xaajigii xaggu joogaa adiguna gurigaaga adoo joogtid camalka aad samaynaysid wuxuu noqonayaa kan mujaahidku uu samaynaya mid ka fadli badan maadaama qalbigaagii xagga jiciyaha aadan joogin acmaal mudaacafaad ah oo fara badan oo laalaaban ayaa lagugu siinayaa maalmaha furaska laga faa'iidaysto maalmaha waxaa ka mid a qiraa'atu اlqur'aan akhriska qur'aanka in aad loo badiyo oo qofku qur'aanka isku dayo in wax badan akhriyo waxaa ka mid a dikriga ilaahay takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidka inuu badiyo qofku laa ilaaha ila اllah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila اllah walaa xawla walaa quwata ila billah inuu ku celceliyo badiyo waxaa ka mid a asadaqa qofku inuu wax bixiyo oo sidii uu wax u bixin jiray si ka badan khayrkan uu labalaabo oo ku didaalo waxa weeyaan masaakiinta inuu quudiyo waxaa ka mid a asiyaam soonkii oo fadligiisu aad u weyni badan yahay kulligoodba soon sagaalka soon ilaan maanta tobnaad ma soomi kartidoo waa ciid soon lama ogola tan ka dambaysana waa ciid tan ka dambaysana waa ciid soonka marka waxaa soontaa maalmaha sagaalka ilaa carafo laga gaaraya soonka soon qur-aanka akhriskiisa badi sadaqada badi saaxiibada sooman afuri khayrka isaga ah wuxuu kuu sahlahayaa adoo aan kacbada ilaahay tegin jihaadkiina aan gelin inaad yeelatay fadligii jihaadku uu lahaa mid ka weyn ilaahay inuu kugu siiyo subxaana wa tacaala ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhacay
wixii xumaan ka dhacay maalmahan maalmo qaaliyo soo socdo weeye fursad iyo waqti waqtigaaga kamida ilaahayna bari inuu ku waafajiyo subhanahu wa ta'ala إلهي سبحانه وتعالى هنا بركيه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة